بسم الله الرحمن الرحيم إلههم هذا إسكالي أدب إن كم هذا علنا يا بيدا بجناي دت كده تقولوا ما شاء الله سدوم قرحب دم بنص ميسن الله يدين شرفه سيدا نوسد ويسن دت قبتي سيدا نكويا قاننا وحن ولي إلا بدون ماها قلوب تدا كوينتين الله يدين شرفه سدوم قرحب بدن بقول كيو بقولا ما نكقبنا والله بالله أنا أطيعتي أهان أنا قانا درني قانا كسنا ما يوها أنتي معمول قولت دبدم مثلنا marka may waha lama sanin lama rahay sanadkii lama aado oo dhibaatadan la yidhi dhiyaas dhibaatada oo hirshabeel aan ka dhiyaana Jublaan ka dhiyaana Galmudug aan ka dhiyaana oo Banaadir aan ka dhiyaana una leeyni dhiyaas taas la yaabna ma taasna may ku hadalayeen dadka maamulka nin ay dadka wasiirinta nin dadka oo guud yaa ku hadalayaan taas una yartay ku yana wallahi inay shaqaaqadana qabsati oo meel raayis eedan ku hoogna wal meel raayis geeka Lancaster Sports ee geeka meel raayis oo aan si sidoo korno damir jeey dareen jeey si sidoo korno una maana ma deeyonay shaqaaqadana qabsati ku dib damirkan iyo meel raayis nasi way intii onay yar una min dhimanta meel ka dhilna dadka kan iyo meel raayis dhalinyari tan dhaaway in meel raayis taasna maana meel raayis intii dib ku naganeena meel raayis magalada aasimada Muqdisho intii banoon ka dhilna nagad wayti may banoon ka nagadaan oo ilaayar aasimada Soomaaliya markii nagad Muqdisho madaasley maana meel raayis sports ka meelisay ka nagadaan maka nagadaan intii onay ta dad meel raayis magaalo oo shakhsi leele maka nagadaan laakiin aasimada Soomaaliya madiyana nagad tii insha Allah ka nagadaan